Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Albu Islam ya meel kasta joogtiin boqor tooyo. Waa da kalaaya in reer majidoy. Dhabar jacladi wacar maluu haystaan markii garow yiba dad madaf duubanaysaan ay adoonaysaan aan soo diro 500 oo kun oo dollar aan soo diro. Wareed wad khaldanteen kuwa dhirdheen. Daafshiil itaamale. Kuwa daafshiil hillaa itaamaha. Gaas aan dhawinow aan kuleena gaas aan dhawinow. Iska soo daa ciyaalka marka maraakiibti dalga xareebad ciyaalka yaraaye. Magaalada dhexmaray alaaf duumanaysan dadan shoonayn baatiin oo bilaa dhaqanaatiin madaxweynihiina dhanba yimi magaalada Hargeysa prole ayaa Hargeysa yimi nigaasoon dagaal kula jirnay oo ciidamadeeda iyo ciidamadiisa dagaal ay ku jireen ayaa Soomaaliland yimi ilaa ay si majirto si sharaf loo boqortooyay ay ku jirtaa dad loo soo dhaweeyay ana laba inaan oo yar yar midna 19 jir iyo midna 19 jir baad leedahay kuwii daabshi laaso ma aha Lisbay ku sawiran xidne wallahi hada soo dhaweeyay wallahi reer majidoy reer majidoy isma taqaan reer jabaawal dad si degdeg ah soo dhaweeyeen wallahi kuwa jarmal jooga afduumanaya anigu kuwa jarmal jooga ayaan wallahi afduumanaya wallahi in la wada haysta 24 hour baad haysta hore reer majidoy isgaarsiiyey videogan nacad baad ku taala inamada yar ee masakiinta dad iska soo daayay ilaa aad insiin sana ma jirto markii laga xiri dooyimad bilaadanka imika guranaysana bilaadanka xiraysa waraan xuluu ma tiro ama isku filin farole una la dagaalamayay dalkaygu la dagaalamayay Hargeysii ma wana soo dhaweeyin kaas aan dhawna oo dadna ay kaaso qaat markay madaxweynaha daga dagtid Hargeysa way ku runta wad imanaysa cid ku xiraysa cid wax ku falaysa dama jirto ana laba yar arro cid ciyaal iskuulo gaari markato iyo wataad leedin ku daabshi laaso ma aan xunna ku aan lacagna ugu dhawey dad xayraamiina tihiin ilaahay ka baqo umad yar iska soo daaya walaal boqortiyaad ba islaamay.